wax badan ayuu kaga duwan yahay qudradda cagaaran ee lagu iibiyo qayb ka mid ah suuqa khudaarta ee Johar. Baraayle, cagaar ama bakure waa saddexda magac ee ku caan ka yahay, waxaana loo isticmaalaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin ku cunidda soorta, bariiska, baastada iyo cunooyin kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaa keena habeen ka badan 20 ruux oo ka raadsanaya quutulyoonka carruurtooda umana go'no maalin. Tani waa ismahan bariis sugo salaad oo ka mid ah habeenka keena halkan qudaartan baraaylaha ah, waxayna ka waramaysaa dhibaatada laga soo maro keenida iyo sida ay suuqan ku tahay. Biyan soo dhaxmar dhiiq dhiiq ka xagantay meel injeeg ah raadi waa ka soo helad. Walaa wax aan kala kulmay ma dibkas iyo biyahaas iyo aan soo dhaxmari iyo odaxdas igu soo durti iyo rafaadkaas aan kala soo kulmay. Beeraha aad aado beero adiga aad leedahay meel mas beero oo dad ay leeyihiin? Beero dad ay leeyihiin ma beer aan leeyahay ma jiraan. I kaafi hadda 5,000 leebahayaa loorkana waa ewer. Maalintii imisa dhigi kartaa waa ka heli kartaa cagaarka? Imisa? Walaay wax oo hal doolar dhammeen camal waaye. Maciishaduna waa qaali, raashinka kiilad bariiska waa 20,000, waxaan ku qabana ma leh. Markii hore meeqa gadi jirtay cagaarka? Yaa. Markii hore meeqa gadi jirtay? Markii hore 30,000 iyo meelahaasa kiilayna 35,000. Xaaji Seemo waxa uu ka mid yahay dadka sida joogtada ah u isticmaala kuna xiran quturadan cagaarka ah, waxaana dhankiisa uu ku waramayaa in faa'iido kala duwan uu leedahay waxyaabo badan. Maalin walba soo doontaa aniga waa kusoo koray, waan lagu soo koriy, halaanaan kusoo noqday maasha allah alxamdulilah. Haddana waa gataabaan gurigan geystaa baraaylaan ku darsadaa soort soortuna kugu soconaa iyo koomba garoor aa la gataa maga dhanaan waa mar. Laakiin hadda dadka waxay u barteen waxay ku leeyihiin briis waxaan cunaynaa oo furus ku dhuuqa 2-3 dollar laga qaadaa. Cagaarka waa 2,000 oo jooga 3,000. Koombada galleyda beertaada kaa baxda waa shiidanaynaa waa cunaynaa mar. Haa marka dhiid waaweyna ka imaanaa, laakiin briis cun dhiid ma ka imaanayo. Hadda dhan dhexda ka jirintaa marka malaariyada waxaan dhan waxaanu keeno marka badarkan meela laga keeno oo mucis la kontrolayno oo dabagalayno loor leh tarrax lagu soo siinayo loor kala lagu soo shubayo sanadku cusub 2020 meesha 2018 lagu qoraa. Wixii aan iska cunayna wixii waddanka baxna waa la qaadanayo. Halkan aan joogo aan saaki aan ku soo booqday ganacsatada ka ganacsato qudaarta cagaarka. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, Suuqa Cagaarka, Magaalada Johar.